waa tahay guud ahaan waxa intaas ku dhan qaybti 89aad ee taxaniyaasha raadraac ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo galaya hadda adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhagaysanayso waxaad kaloo barnaamijka kaga qayb gali kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadka oo ah ciidanka amniga qaranka soomaaliyeed diyaar ma u yihiin inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya soona raacinaya sababta kuna soo dir nambarka 226 nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah inta aan mar kale kulmi doonno waxaan anigoo maxamuud soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. kulan oo wanaagsan dhegaystayaal kusoo dhawaada qaybta aragtida dadweynaha qaybta cusub ee barnaamijka raadraac waxaan waliba jumcaha barnaamijka raadraac ka dhegaysan kartaa saacadu markay tahay 3:00 galabnimo su'aasha toddobaadka ee maanta barnaamijka aan ku eegi doono waxay u dhacaysaa ciidanka amniga qaranka soomaaliyeed diyaar ma yihiin inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka si toos u soo wac lambarka gaaban 21128 wicitaanka bilaashka ah hamay barcaadada 14/12/12 si lamida fariin qoralna ugu soo dir 14/12/27 waxaa sidoo kale fariimiinay jawaabeen waxaad ku soo diri kartaan sms lambarka gaaban ee 226 waxaad ku jawaabeen lambarka uu taagan haa lambarka uu taagan maya fariintu waa bilaash wax lacag lagama jiraan doono dhageysto waxaa cusid naga mudan qodobka su'aasha toddobaadkan ee barnaamijka miiskeenoo saaran ayaa ah ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed diyaar ma yihiin inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka dhow dhageystay ayaa darbadii waqtiga ku jira oo doonaya barnaamijkan ay qayb ka qaataan aan siiyay fursad dhageystayaasha ugu horeeya ee barnaamijka doonaya dhanka qadadkeena ay ka qayb qaataan magacaygu waa maxamed waxaan ku suganahay xaafadda Xaracade ee magaalada Dhuusamareeb qodobka tooda ee miiska saara fikirkayga hadii aan ka dhiibtay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed diyaar ma yihiin inay si buuxda amniga dalka ula wareegaan markii loo fiiriyo ifaalaha wanaagsan ee dalka ka soo muuqda saalo waxaa kugu filnaa yuri in ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed lagu rajeeyay madaxtooyada dalka ugu sareysay oo ah meesha ugu sareysay ee dalka laga maamulayo markii loo fiiriyo ama santay sidoo wanaagsan Ibrahimishka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa walbaad joogtaan dhagaystayaal iyo si walba maqalka raadiyaha galgaduud idin soo gaaray galab wanaagsan ayaan hawada idinka leeyahay dhegeystayaasha ugu horeeya barnaamijka dhanka qadadka hadii aan siiyo halo asalaamu calaykum soo dhow walaal qaali magacaayo xaafadad ku sugan tahay sara dulaad ka dhisan barnaamij saray gala wanaagsan ku leeyahay soo dhow barnaamijka aad dhegeysanaysay ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed diyaar ma yihiin inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka allah aslayahay diyaar hadda waa u yihiin ama dhig karta oo waxay tahay in badan ay dalka ay joogeen oo ay soo dhaafteen wuxuu allan amniga dadka la wareegay waxaan leeyahay waxba wuu ka dhigay maxaa waxaan leeyahay anuu in falafka ahay wax kala aan ma kala qaane waxba aan fika waxba ka qadan asleey goos wax tahay wiilal horumarka la soo gaadhay marka waxa kamida horumarkaasi loo baahan yahay ciidanka oo adigu aad isleedahay ha gaaraan waxa kamida ciidanku markii dadka ay deeq u soo dhaaftaan inay wajibkii ay u soo dhaaftaan inay ku keenaan rabaa marka hadeer sababii in meel ay ku koobin yihiin miyigu bixi maayaan xaafadaaday waxaa larabaa miyiga inay u baxaan oo adminterada jirta ay ka hortagaan wax walba shal usoo dhaafteen inay xaafada ay soo cadeeyaan marka wada uma jeedno annagu horumarka gaarayn marka baaqa dalka iyo geeska iyo dadka saa ugu dhaaratay shalay inaad u difaacdiin imaamka shalay ugu dhaaratay inay u difaacdiin alayn ka rabaahe waxaan leeyahay anugu ka qaada in qabin cerada in saara maxaad ku bedeli lahayd barnaamijka raadraac si aad u horumariso taxanaha raadraac walaal hadda haddana waxaa ka kooban sama qalasaha waxa is leeyahay hadda gaar ah oo sadaca saqafta aan hadda aniga ugu saqafta saaro oo naga soo cadulad ka dhisan raad qaabka wanaagsan ee barnaamijka qayb kaga noqotay wan kaga mahadcelinayaa dhageystayaal gala wanaagsan yaan hawada idinka leeyahay weli barnaamijka dhageysanaysaan dhageystayaasha barnaamijka dhanka qadadka ka qayb qaadanaya hadii aan soo dhaweeyo halo asalaamu calaykum aaladaad inaga dhageysa iska fogey magacaayo xaafadad ku sugan tahay walaal waxaa ka dhageystayaasi ma suurtagalaysa barnaamijkan uu qayb ka qaato aaladu inagala socdo ayaa aada ugu dhow waxaan rajeynayaa inuu iska fogeyn doono barnaamijkan dib ugu soo laaban doono
دنك قادتك. هلو السلام عليكم. وهكاك دغستاسيس نقدك يا كغواي كلب ناكسنين هوازي كلها والبرامج كرات راع بين ديستيتني سغالات دغستاني سان قدبك إن كامل غقرنك سوماليا ديار مويهين إن سيبوح دو وريغان أمنغ دلقتياش برامجك لنك فريما كاقب قادني ورد وحان كسوغان هاي حافظ داريال دقمد قرعيل قدبك ميس كساران بلشادو وحي تري عيدن كامنغ ماركي لفيريو و وديار سيهين اي ترسوفتو amniga dalka ciidanka haatan iyaga ayaa gacanta kula sii wareegaya oo 2024 ka dhamaadkiisa sanadkan ciidanka amison ee dalka ku sugan dhamaan way ka baxayaan ay tiri dalka waxayna u muuqataa in ciidanka amniga Soomaaliya ay si buuxda la wareegi karaan ciidanka Soomaaliyeed wiilashanana waan ku kalsoonahay ay tiri ilaahay la garab gal xilka hayaan ama santay dagistaan dhaka qad kala salaam aleekum walla qaliye magacay xafadad ku sugan tahay walaa faadmay jeedo deeyan garabareed dhismaray wad ku sugan tahay faadmay galay wanaagsan kulay soo dhow barnaamijka aad dagaysanaysay aragtidaada qodobka dood ciidanka amniga qaranka Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay si buuxda loo wareegaan amniga dalka ah walaa si diyaar weeyeen asay shala way u daatay dib badan bay soo mareen diyaar weeyeen intaas dalay horeen intay dib u soo mareen diyaar weeyeen laakiin markii gaar lahayn nawaad waxa ay baa wadin meen ay jaarana wareegeen aha markii la firi ciidanka dalka haatan amnigooda si guud loo firi dalka adiga ahaan amaanka guud ee dalka di ciidanka aad mise maamis soo laga saara dalka si buuxda uma muuli karaan misleedahay amniga dalka ciidanka ayaa ku xoreysay ay sabr sabr loo maamul karaan daruur deena ilaahay wiir galiyo saysha lagu soo daartay inay ugu aanba ugu saar baxan way dadkeed oo qor u dhintaan way ugu dhintaan way waxaan weyn hanbiga laa wiir galiyaan xafta fariima assalamu alaykum gala wanaagsan oo ku salaamay walaal adiga iyo walaal ka farsamada magacu waa xamda waxaan ku suganahay xaafada sagal gurceel ay leedahay qodobka miiska saaran haa ay tiri sabto ah ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed kalsoonida iyo degelin badan aad aan seeno way la wareegi karaan amniga dalkeena ay tiri waxtooyada ciidanka ayaa gacanta ku haya meelo dhowr ah ama fariisimo ay ciidamada amison ku lahayn dalka laga saaray ciidankeena ayaa gacanta ku haya tiri waana arin wanaagsan oo farxad iyo baraarujin u baahan ay tiri wana farxo waana bogaadinaya hawsha halka ka sii wada ayaan leeyahay fariintada ku soo koobtay dhageystayaasha ka qadka allo salaam aleikum wa aleikum salaam dhageystay soo dhow walaal magacay xafadad ku sugan tahay magacaygu waa awale waxaan ku suganahay xafadu waa bari garaan dhismareeb caasimada galmudug dhismareeb waxaad ku sugan tahay caasimada galmudug dhismareeb waa bari kala wanaagsan kulay soo dhow ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin inay si buuxda ula wareegaan amniga dalka ha diyaar waayeen maadaama ay geesiyaashii dalka laga saaray adiga misleeda hay ciidanka amniga dalka guud ahaan gacanta ay ugu qaban karaan ciidanka Soomaaliyeed ha waslayaa maxaad ku beddel lahayd barnaamij karaad raac si aad u horumariso taxanaha ka baxa barnaamij karaad raac ama santay sidoo wanaagsan barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaga mahadcelinayaa gala wanaagsan in aan wada idin kala yahay wali barnaamijka raadraac baayntii sidii tan sagalada dhageysanaysan ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin si buuxda loo wareegaan amniga dalka dhageysta waxa xusid naga mudan in fariimahiina ay jawaabina aad ku diri kartaan lambarka gaaban ee 2236 bilaash taleefankaaga waxa lacag lagama goosan xitaa hadii uu lacag lahayd waad ku diri kartaa fariintaasi lambarka gaaban ee 2236 dhanka qadadka allo salaam aleikum wa aleikum salaam warahmatullah soo dhowal magacay xafadad ku sugan tahay degmada gurceel waa xabiib oo jeesay degmada gurceel xafadu waa bari gurceel aad ku sugan tahay bay gala wanaagsan soo dhow barnaamijka degsanaysay ciidanka amniga qaranka Soomaaliya diyaar ma yihiin in si buuxda loo wareegaan amniga dalka waxaanu haasbi karaa ciidanka oo dalka Soomaaliya oo ugu weyn asidan maadaama ay socoto howlgal lagu faraynayo dalka
ciidan ka mis dhamaadka sanadkan dalka ay ka baxayaan dhamaantood xadda qaar hordhac ay ka baxeen ciidanka amniga madaxtooyada la wareegayna dad fiirisid adiga ahaan mis leedahay adii ciidanka amison ama atmis laga saaro dalka si buuxda ayay u la wareegi karaan gacan ku haynta dalka ciidanka qaranka ama amniga Soomaaliyeed waa la wareegi karaa maxle oo la hadii ay adduunka ka baxaan waa la wareegayaan asleeyay ee ciidamadeenana maxaad ku bedeli lahayd barnaamijka raadraac si aad u horumariso taxanaha raadraac waxaan ku bedeli lahaa inay dalkan ay xoreyn karaan waa maadsantaa sida barnaamijka qayb kaga noqotay waan kaaga mahadcelinayaa dhegeystaha barnaamijka dhanka fariinta magacaygu waa mustafa waxaan ku suganahay sagal guraceel haa way xoran karaan sababtoo ah waa arrin bogaadin iyo farxad mudanayo yuri in ciidankeenna ay madaxtooyada tamaamulaan taas ayaa tusaale ugu filnaaya yuri inta kale oo dhimana gacanta way ku qaban doonaan haddii ilaahay idmo maadsantahay waa kaga dhegeystayaal waxaan la kusoo gabagabeynaya qaybo doodada barnaamijka raadraa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan dhegeystayaal sharafta leh kasoo qayb galay barnaamijka maanta qodobka dooda maanta barnaamijkan ku eegaynay waxa uu ahaa ciidanka amniga qaranka Soomaaliya si buuxda ma la wareegi karaan amniga dalka kusoo diraysa isla marka gaaban ee 2206 xadiga ku jawaabaya lambarka uu taagan ahaa lambar 2 uu taagan maya friend waa bilaash wax lacag laga ma jira doono dhegeystayaasha barnaamijka raadraa jimcaha ma saacadaan kala inshaalla anoo saracsiin gureen la socodsiinaya qafdooda heeda ka dadweyna tan iyo kulanta dambe nabadgalyo